joogto intaan u dhiga weynay iska dhigno ayaan wafdiga waxaan ku niri fariiraha kan turayna wallahi sheekh waan ku tirna halkan dowladada ka toogan karaynaa waan joogna anagu ma bay baan ku sheegna ma munaafaqad baan ugu taqaanay ma bay baan ku sheegina waan ku jirnaa baan ku sheekh qoytaan ku jirnaa berberahiyo abdaalagtaydaan ku jirnaa wafdigaaga afar iyo tisa dad ku sii dan weyday makaayay ninkale yaa cunaayana haddaad ku sii dan weydo wallaahi qowtana waanu garaynaa sheekhna waanu garaynaa hulaalkaad ku sii socoteed xalfadda ku dhiganaysana afar iyo toban waar mid ahaa baanu ku xidhaynaa kikikikikiki minadaanu ka baxay ilaamay hooyaday ku jirto minadaanu ka baxay nimana ragga waxa u haysataan manaan ragga waxa u haysataan marka la idila ka daaya waar ka daaya waar ka daaya reeriba duqonnimo moodeeba warbala annaga balwa balwakaas annaga tallaabo naga qaad hadaba adaas uga ay soo jeediya annaga ee bal annaga hadaba tallaabo naga qaad annaga kula dhalannay annaga nin isaaqa ogaadeen kuusoo kaxaysan mayno qolo kalena kuusoo kaxaysan mayno wallaahi baynan kala qadaynaynan koobshaa kala cabayba wallaahi o billaahi o tulaahi layskama hadlo ragna waayo baa layidhi waxdoo kale qoytaa sheekh baan ku qayrayaa imaka oon joogaa ka waran wafdiga soo baxayaan joogaa sida tii maxamed weliba dadkan yara dowrayaahay hadday sii kululaato afar iyo afartan nin ugaxad oo wuu garanayaa muuse bixi ilakaahina wuu garanayaa uu cabdillaahi biixi oday uu baray miinada ta buundooyinka lagu jaro iyo ta baashi lagu jaro tii buundadii aanu jirnay dishay laba iyo tobanka inay haba jecle ka yimi bariyee noo soo gurmanayay berigii dowladda maxaladsabeen la ysdirayay meelaan buundo ka goynay oon isdirayaa inay idiin soo gurman yaan gurmadka berberiyadii soo gaaray ayay niman abar jaron madno koob iyo sagaashigii lagu soo socdaa iyagoon waddadii ogeyn bay kula dhacda laba reer biniina baa ku jiray been anigu ma sheego been anigu ma sheego buundaanaan goynayni wallahi inaanu jirin cid isku tallaabaysaa gig adiguna kuwaad wadaystaaye kuwa yaqaana soo kaxayso iyo kuwad itoobiya kusoo bartayba anna kuwii cabdillaahi biixi oday saaji gorgor kuwa uu baray fayr wagar miyaan maqal fayr buraale miyaan maqal fayr roobla miyaan maqal fayr isxaaq miyaan maqal fayr xaamud miyaan maqal fayr gaashaabuur miyaan maqal rabbi baan ku dhaartay inaadna wax kaleba inaanu iskuulna looga tegin lacagna looga dhiman saaji gorgor miinadu buuna balaysa saarkeyda jimdig iyo buunta goyskeeda dii inuu ma aqaano munaafaqada iyo qofkiina wuxuu qarqariya iyo naagtayda wuxuu qariya iyona wax kaa qariya iyagana kula judhidaa ku sheekuna war kun baan inu haya kunka miyanu kala qaybsan laha mise waynu cunla mise hooyooyinka miynu diraaba haddaad ila socotoba waanu ku jirnaa haddaan imika suldaan cunaaya sii daynin xukuumaday afar iyo labaatan saacad hadaana suldaan cunaaya ku sii daynin hulaalkaad fariisanaysee barxa waan joognaa anaga wallaahi dhimanayna ugalxadsi qoyto wadadeyna waan ku jirnaa hadday noo suurto gasho kulayada waa toogaynaa gib haddaanu berberiya arkay saddexdeeda sii galno nina nindana kabaraya haddaanu sheekh horteeda kaa helno waa ku tooganaynaa inaad ilakaayn iyo muusooba kulayadiina iyo dowladda waxay ka socnaba day doonto basala noqoto maaday kuu taala laakiin nimankiinaana hoosaasinaya ee kolba ergada noola imanaya nima ergadiina nagaaysoona nabadgeliya adeerowna nabadgeliya tan ilaa ay ku soo noqonayso tan ilaa in dastuurda ma samaysanno koob shaahi ka kala dhici maayo baan kule hadda waad ina yaabanta ana runbaa kuu sheegaya adigana waaba kaa cayaar iyo kaa malaayaan